laba waa wada jirka iyo dowladnimadeena oo aynu weynaynayno saddex waa abuurista fikir iyo aragti maxaan ku dhahaa oo shacab ahaan ka dowlad ahaan wixii hadda ka dambeeya ama sanad kastaba 5 Oktoobar marka la joogo oo aynu ama aragti ka dhiganayno ama vision ka dhiganayno la rabo hoggaanka hadda halkan madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeen iyo wasiirada inay markasta noo joogtooyaan dow ilaahay yiraahdo waxaa aad muhiim u caawad entertainmentiga iyo heesaha iyo hoballada halkan noo suubiyeen aad bay u badnayd laakiin waxaan u maleynayaa dadka reer Hirshabeelle halkan jooga madaxda ka sokow shacabka iyo aqoonyahannada iyo gabdhaha iyo wiilasha shacabkooda aad uma badneen xamaasadooda aad uma badneen marka xafladaha sidaan way nagu yirihiin aan u maleynaa bar horta in dadka loo badiyo badnaa doontaa si xamaasadda iyo sacabadka ay uga qayb qaataan waxaa la rabaa habeenno ka sidaan oo kalanta marka la isugu yimaado oo la weynaynayo dowladnimada naga dhexaysa waxyaabaha Soomaali weyn kaga duwanahay oo inaga hal naga dhigayo oo hal Hirshabeelle hal dowlad goboleed Hirshabeelle la dhaho Soomaaliya weliba labadii gobol ee ugu qiimaha badnaa ee xoolaha iyo badda iyo beerta iyo wax kasta iyo shacabiyad isku darsaday ogaada weliba caasimadiina ku dhagantay inaad caasimadii ku dhagantahay fursad kale weyn ay tahay horta Ilaahaygii halkaan nagu beeray oo fursadan iyo maxaan ku dhahaa location-kan anagoo Soomaali qayb ka ah ka soko halkaan muhiimka nagu beeriyaan ugu mahadcelinayna waxaan sidoo kale aan rabnaa inaan dadkeena aqoonyahanka wax garadka dowladnimadeena waa curdan way dhawdahay taramkii labaad lagu jiraa 5 sano maanta la dhahay maxaan ku dhahaa inauguration-keedii caalamis eebalkii weynanteedii aan ku jirnaa waa hal 4 sano soo dhamaatay ee dowladnimadii labaad oo hal sano hadda lagu jiro horta waa inaan u diyaar garowneyna inaan Hirshabeelle cusub oo xoog leh oo qiimo leh oo horumarkeeda waxbarashadeeda maxaan ku dhahaa tartanka Soomaaliya loogu jiro inay safka hore ka noqoto anaga maadaama u yarnahay oo aan ki ugu dambeeyo la dhisaanahay inaan saas u tartano oo aan kowsan u noqon lahayn tusaale saa u noqon lahayn waxbarasho caafimaad hoggaan iyo midnimo markay noqoto iyo waliba meelihii lagu curi lahaa fikradihii Soomaali weyn oo dhan lagu hoggaamin lahaa insha Allah waqtigo kooban dirtiis hambalyo reer Hirshabeelle meel kasta ay joogan dal iyo dibadba aadan ugu mahadcelinaa madaxweyne guud laabe iyo madaxweyne ku xigeenka iyo dhamaan hoggaanka halka noo joogay xildhibaanada doorka ay ka qaateen hawshan oo quruxda badan oo caawo dhacday waxaan rajaynaynaa sanado badan oo qiimo badan oo horumar leh inay noo imaato aad u mahadsantiin salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh